qabriga mid ka mida gabdhihii ku dhintay qaraxii 17ka Oktoobar ee 2017ka ayaa waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah. Haddaba intaan muuqaalka u geli, fadlan like saar muuqaalka, isla markaana halkan oo ah hadda waan soo gelinna muuqaalla maalinlaha, fadlan like saar, follow-na soo dhe. Gabar ku dhimatay mid ka mida qaraxyadii magaalada Muqdisho ayaa waxaa qabrigeeda lagu arkay arrin mucjiso ah. Gabadhan oo ahayd 24 jir, isla markaana dhigan jirtay mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku dhimatay qaraxii 14ka Oktoobar ee sanadkii 2017ka. Gabadhan oo ahayd mid dhalinyaraa, isla markaana nolosha ka lahayd han weyn, doonaysa inay waxbarato, waalidkeeda waxtarto, isla markaasina ahayd madi oo aysan jirin cid la dhalatay, waalidkeedna ay keligeed fiirsanayeen. Gabadhan ayaa waxa ay ku dhimatay qaraxaasi. Haddaba waxaa lagu arkay qabrigii gabaratan arrin mucjiso ah. Ehelada gabaratan ayaa waxa ay maalin ka mid a maalmaha soo booqdeen qabrigii ay gabadhani ku aasnayd, waxaana lagu arkay arrin mucjiso noqotay. Argagixisada Al-Shabaab oo caadaysatay dilka iyo daadinta dhiigga muslimiinta ayaa waxa ay gabaratan ku dileen si baalmarsan sharciga Islaamka, waxaana ay gabadhani ku baxday gacanta argagixisada si xaq daran. Haddaba markii qabriga gabadhan la tagay ayaa waxaa lagu arkay shimbiro dul hoganaya, shimbiro aad u qurux badan, kuwaas si oon loogu arki jirin horay agagaarka qubuurta, isla markaasina aan looga baran inay yimaadaan agagaarka magaalada Muqdisho. Shimbirahan ayaa waxaa la sheegay in inta badan lagu arki jiray dhulalka dooga ah, roobka uusan ka kicin, qabowga ah ee ay weliba wabiyadu maraan. Shimbirahan ayaa waxa ay dul hoganayaan qabriga gabadha, waxa ay imanayaan subax kasta, waxaana ay ka tegayaan xilligii la gaaro salaadda makhrib ee uu waagu dumo. Sidoo kale qabriga gabadhan ayaa waxaa ka soo baxay dhir aad iyo aad u qurux badan, ubaxyo ah qaybtoodna aan hore loogu aqoon inay ka baxaan qubuuraha Barakaat, oo weliba qaybtood qubuuraha ku ag hareeraysan gabadhatan aysan ka soo bixin wax dhira, maadaama dhulka deegaanka uu yahay mid aad iyo aad u qalalan oo aan lahayn oo aan inta badan roob ka di'in. Arrintan ayaa waxa ay mucjiso ku noqotay ehelkii gabadha iyo weliba guud ahaan dadkii ka agdhowaa aagga qubuuraha Barakaat. Ehelka gabadha ayaa waxa ay sheegay gabadhanu ahayd mid aad u salaad badan, siko badan, isla markaana aad iyo aad u jeclay diinta Islaamka, waalidkeed aad u ixtiraami jirtay, baari u ahayd, isla markaana dalkeeda jeclayd. Waxa ay jeclaa inay waalidkeed keligeed dhalay ay wax u qabato, balse argagixisada ayaa ina tiray. Gabadhan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid aad u jeclay salaadda xilli hore usoo kici jirtay. Hooyada gabadhan ayaa waxay sheegtay in gabadheedu ay marmarka qaar soo kici jirtay salaadda subaxdii xilliga aroorta hore, oo ay xasan xataa iyada oo duq ah soo kici karin xilligaasi. Gabadhan ayaa waxa ay ahayd gabadh aad u wanaagsan, waxaana ay taasi caddaynaysaa in dadka wanaagsan ee ku dhintay gacanta ka xaq daran ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la hortegi doonaan raxmad, iyo weliba naxariis aan dhammaad lahayn aakhirana ay ku waari doonaan naxariista janno. Taasi oo macnaheedu ay tahay in dadkaas qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nuurin doono, u ballaarin doono, una iftiimin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto marxuumadda. Fadlan dhammaantiin u duceeya dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay qaraxii 17ka Oktoobar ee argagixisadu ku xasuuqday shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalin taariikhda Soomaaliyeed baal madow ka gashay. 14ka Oktoobar waa maalin dad badan oo Soomaaliyeed ay murugta iyo geerida ee guryahooda ay gashay. Waxay ahayd maalin daqiiqado, saacado, sekano dad badan oo Soomaaliyeed ay qaraar u ahayd. Dad baa ku waayey kala bar qoyskooda, qaar baa ku waayey qoyskooda oo dhan, qaar baa ku waayey caruurtooda, qaar baa ku waayey hooyooyinkood, qaar baa agoon ku noqday oo aabayaashood ku waayey. Waxay ahayd maalin ka mid a maalmaha Ilaahay oo Ilaahay awooddiisa u tusaayey bini aadamka. Waxaa qaraxani tusaale loogu soo qaatay inuu yahay mid ka mid a qaraxyada ugu cusla ee adduunka ka dhaca, hadde ma ahan Soomaaliya ka dhaca, Afrika ka dhaca, Geeska Afrika ka dhaca, ee waa adduunka oo dhan. Intaan og yahay qaraxyada aadka u saameeyey adduunka waxaa ka mid ah
قرحي صوبي مركا لغا سوطغو بمبوهينكي اما نوغل يركي لغو نفتي هيروشيما يانا كساتا يانا قرح حالي قوى اللمدا اما كدر لغو قساريه سا اي كدر عين دلالك عراق اي افغانستان دور بلوت كور اما سالت كور نو كدر عيد دلكاسي لبنان عاسمدي سبيروت او كدر عين قرح حالي متكوين لكن قساروه او كيرا حالك قرح حالي لغو شغي ذاتك كل انتي او قرح صوبي كودوات كونقف وحانو كو ابو انتوبي لما كل يدور قف وعرورة ضدك إيسا ميسي ولي وقويان هاتو حالك الجوغاء مدى أفر صناعة لكن ضدك انتو ذبضان قلبي دو ذميسا كبيحن وحي كدعي عين مقالة داسي إلا يهات العدالة دا أما ستو سلومي قانو ضدك يكتن بيه كوهت اللوغو تومينا كبيسا حضل إني ليه ذا هاي إيدا إني سمهين لكن ضد بالوسو حرحري لكن ضد كيسيدا نبتع هاي مسكادي كدن ميسي قرحاسي انتو ذا بضن ووحي كتسيهين كوحدة إلا يها تنقار كود وانوليهين هو شقيان لكن انت بضن ضد كالوسو حرحري وددتون سوق غلي أما قاري يلوكو وعلوكو رحيي دور بلوت كوهر إسكا إيبي يقف دمينتي مقدشو مركز طواء الميساء إلا إحاة تنكو صدن صنو لبيتشو بمكي لعدة دولدي فيها بري نبكو ما نبه واحر ها تنعيد لحظة يا إذا ونوجو لحلك البورة مقالة وحاك جراء ما داتكو إي دري ميان أم درق آدو فربضان ومتكم إذا امتحاناتك اللي وصهر برشيد يساء حتى يكون سبران اللي هو بدلو باش باش يبر واقو إنا لله وإنا إليه راجعون قف بمركو مغلوة أويا قبراها مقالة مقدشو حلقة سيوة بحسمين ومالك أفر يتمكى أكتوبر